maamulka xafiiska jooxe ee gobolka shabeelle iyo xubnaha jooxe ee tuulada gudhis ayaa si wada jira dayactir ugu sameeyay qubuuraha shuhadada ee ku yaalla tuulada gudhis xubnaha ayaa oodama deer ku wareejiyey qubuuraha halka ay dib aas ugu celiyeen meydadka soo baxay magaalada gudhis ayaa lagu tiriyaa meelaha ugu shuhadada badan dhulka soomaalida ogaadeenaya waxaana la sheegay in ay ku aasiin ku dhowaad 150 naftii hore oo ka mid ahaa ciidankii qalabka siday ee xorinta ogaadeenaya qubuuraha shuhadada ee dayacan ayaa aada u badan guud ahaan deegaanka maadaama oo naftoodhoreyaasha loo aasi jiray si aan ku habboonayn laguna aasi jiray meel aan ku habboonayn inkasta oo dayactir lagu sameeyey qubuuro badan oo naftoodhoreyaal ay ku jiraan haddana waxaa jira qubuuro kale oo ku yaalla meelo kala duwan oo dalka ah waxayna asturaad ka sugayaan saaxiibadood wixii ka nool iyo guud ahaanba shacabkii ay dartood u shahiideen naftoore maslacaf بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت تاريخ وتهي لابد أكون يلاوي لباتنكي بيش كوباد أفرت هذه وحن تجنا قرص نفطر ياش ولا لذا نيكو عسنا إم بدن وحوي أن قلب كنريس لي أنا ونا قلب كل إن شاء الله وحرجينا ونشينا ومدة سماجي وهذهنيا نفطر والبار نو خصية أنا لضي يعتروا وحباشي سلطقو وصف عن الله صبحيو وصف عن دوهين وسمينا رو عسنو ummada maqlaysay ogaadinaya intaasan dhihla insha Allah haddii la yiraado halkan waxa ku aasan 100 naftoore naftoreyaal dhan yaa ku aasan halkan oo nu nabad salaayto saakan waan guda galay waxa weeyaan inaan ila salaayto inaan dayac tiro maanta noo soo gabagabeeyay insha Allah haddii la yiraado xilligan artaan inaan dayac tiro qubuurihii naftoreyaashii gudhis ee walaaladaana ay mujaahiinta ku fiiray inaan u ziyaarnay marka waxa weeyaan intaasan u sheegi lahaa ummada Soomaaliyeed naftooraha inaan ballantaana ka bixin naftooraha ogaadina ku sameey maanta inuu noolaado oo adduunka joogo walaalayaal waxaan u sheegayaa in uu naftoorihii kale walaalkii ahaa ee waxa weeyaan aakhira aad ay shari ka shiiday ee ballanta inuu ka bixin una dayac tiro waxaanu kaas waxa ahaa maslacaafi naftoor maslacaaf u ahaa waxaanu ku soo dhaweynaa naftooda Haashim Gacan بسم الله الرحمن الرحيم سادة مقليسين وربحنتي هوري شالي هردعاني واركيسين marka een haduu ila yiraahday waxaanu joognaa tuulada gurus la dhaho een marka naftoorayaashii shalay duurka nala joogay ee walaaladaana ahaa ee naga shihiday garabkaana ka shihiday inaan dayac tiraan u taaganahay waad aragtaan halkaan taaganahay saaka aroortii shalay baa hawsha bilaabatay aroortii markaan ku soo kalaanay eego ay tahay salaadii duhur oo 7 saac abaanu taaganahay marka iyaga dayactirkooda aanu waqtiga iyo waqtiganba aanu waqti u seenay naf iyo maal iyo xoogba aanu soo geynay marka naftii horihii ogaadeen iyo hadda inuu noolaado Allah soo gaarsiiyay waxaanu u dardaarmaynaa inay uu maxay ahayday uunan walaalkiisii shalay la hawlgalayay ee kitaabka Qur'aanka oo macnaha ay soo mareen inuu ballanti kaga bixin ee aan sii wadno halgankiina muuna istaagin waa halkiisii uun waxa isbedelay uun qorigii qalinkii baanu sii wadnaa marka saaxiibayaal waxaan leeyahay codkayga inta maqasha ee bilaantida garanaysa ee magacayga garanaysa waa naftii hore Haashim Gacan waxa hadlaya marka waxaan walaalayaal idin dardaarmayaa intii magacayga garanaysa iyo inta muuqaalkii magacayga garanaysa intaan garanayninba ogaadeen iyo gudaheeda iyo dibadeedaba meel kasta la joogo waxaan idinku codsanaynaa inaan ballantii aan laga bixin marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan ka baxay mid yalla ka xustaan inta raali ahaada waan way hoos martay ma koobi karo 100 nafti horaa ku jirta cabdi janna ku jira allah yarhamu wala wada garan baan malaynaya cabdi janno ninkii li jiray ayaa ku jira dhaar sana ku jira cabdi qadir buur baa ku jira marka bagays baa ku jira axmed nuur xiish baa ku jira marka hebel hebel lama oran karo mana soo koobi karo marka ogaadeenya meeshii ay shahaadadu u badnaayeen baan taaganahay maanta waan ka baxay gudoomiye hadba mid ilaa maxaa ka oran lahayd maadaama oo safar dheer aad timaaday oo gobolka shabeelle ka soo timid qabooraha darta aad timaaday mid ilaaba bismillaah ilaahay baa mahadsan kale subxaana wa tacaala sida ay sheegeen naftoorayaasha iigu horreeyay qaaliga waxaan taaganahay naftoorayaashii ugu badnaa goobaha ogaadeen ku shiiday goobtay ugu badnaayeen xabaalahooda soo darkii gurseed weeye marka waajibna saaran baan gudanaynaa
anaga baaqi kaga ahaa adduunka ballan baana naga dhexeeyey marka koobaad waajibaadka nasaaran inaan gudano oo anaga waa noole aan dayactir xabaalahoodii waajibna saaran weeye marka labaadna inaan agoontii iyo shuhaadadii hooyooyinkay ka tageen iyo gabdhahay ka tageen iyagana aan eegno oo ballankii iyo kitaabkiisii iyo halgankii sidii uu yahay unaan u muujino taas waa waajibaadna wada saaran weeye taas waa intaas shabeellaan ka soo aadnay ujeedka ugu badan aan u imaanay aan 300 kilomitir oo dhow soo maray waa inaan asturo mujaahidiintuna dhammaan dee waqti looma helin lagu aaso oo dagaal baa lagu jiray waa la dhababayo meelahaan habooneyn baa mujaahidiinta la dhigayay marka haddaynu maanta jaans haysano waxaan leeyahay inkastoo waqti adag hadda lagu jiro abaar oo dadkii aad isaga abaaraysan yihiin marka haddana inta abaaraysan waynoo nool yihiin kuwa ay xabaalahooda bannaanka ay dayacan yihiin markaan asturo ilaahayna ugu naxariisan guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa ummadda soomaaliyeed ama gaar ahaan islaamka gaar ahaan ummadda reer ogaaday intii kitaabkan isla wada martay ay kitaabka ilaaliyaan shahaadadii xusuustaan oo maanta waa adduuna berri aakhare weeya su-aal baa inaga wada dambaysa marka intaasaan anugu aan kusoo koobi lahaa insha allahu tacaala aad iyo aad baan uu mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halganto ama nafta horto muslimo suldaan kusoo dhow horayaashii waxa weeyaan sida faraha badan istoo joog waxa weeyaan taariikhaha fara badan aan isla soo maray halkan waxa weeyaan ku aasan inaan waxa weeyaan maadaan maanta jaanis aan helay waxa weeyaan si nabadgelyaha aan lafahoodii waxa weeyaan xawaashoodan isturi karo inaan maxaan ku raaday annaga gobol iyo degmiyo waxa weeyaan qabaalada ku aasanna inaan maxaan ku raaday asturo oo waxa weeyaan adduunyada iyo maartay dadka raadkiisa baan ku waxa weeyaan ka xayiro ma taqaanaayay laftii waxa weeyaan soo baxdeen aanu maxaan kula dib u aasano ma taqaanaaye haddii aan ka sheego afturiyaasha afturi u shiiday waqtiga adag waxa weeyaan shiiday ee meeshan lagu aasa siyaad macalin maxamed ayaa ugu dambeeyey kuwa ugu horreeyey way fara badan yihiin ilaa 400 naftuura weeyaanta waxa weeyaan maxamed nuur xiish cabdi janno cabdilaahi buur ilaa kacase cabdi iimaan taas shaq maxamed gabdhii rag buu weeyay inaad buu fara badan yihiin afartan afa maxaan ku dhahay 20 bigad ugu jira gabdhaha asan gabdhaha maxaa ka xasaartay isku jira naftaraas shiidi naftaraasha gabdha way fara badan yihiin laakiin hadda taas shaq maxamed oo waxa weyn cabdi iimaan iyo waxa weyn bashir cadal shiidi waan garanaya ayaa hadda meesha ay ku jirtaan garanaya dambilaan marka waxa weeyaan to anuu saasan ku bixiyaa aad baad mahadsan tahay waxaan joognaa maxaa hayda tuulada Gudhis naftaraasha badan isla joogto shiidi aan abaarta yaan ka mid ahaa naftuuriga shiidi halkan ku jira hadda aan kor taagannahay magaciisa maxaa qaalifa maxamed baa la dhahaa tutorial badan ku shiiday maanta markaas aan taagannahay farraqda ahaa waxaan isturaynaa nafta horta waxaan maqlay inay dhowr naftuur kaa shiideen maxaa ka xusi kartaa magacyantooda waxaa la dhahaa maxaa khaliifa maxamed ina waxaa la dhahaa haybe axmed cabdi naftaraashaas ayaa shiiday aniga maasha allah maanta nabad baan haysana xorriyan taaganahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin maanta naftaraasha anaga dusha taagana waan oodanayna qabridoodii maxaa yeeda aan oodayno alxamdulilah rabbi maha aaaaoo dadkanaga oo maanina kacabsana ilaahay mooyan alxamdulilah rabbi alcaalamiin saasaan kaga baxay abdumaasan tahay